albaabajiyay. Ah, waan ugu tumaa waa idhi baajinahay. Yala taya aan idhi tumaa waa ogolahay. Aawada kan waxay idhi waan ugu tumaa. Baabajiyay! Aawa cawadeen baayin. Anaa noo mikinaa yugu, Faysa Cali. Faysa Cali. Baabajiyay! Labadeena ma badinin? Labadeed waa kulu go'ne soo qabso. Lugooye, lugooye, baabajiyay, labadeed waa kulu go'ne soo qabso. Anad! Baabajiyay! Saabki anad. Kumiyaalo ku foolaa inta ku jiraan. Walaalayaalo inta kumiyaalo ku foolaan ku jiraan. Boqol ma aha, laba boqol ma aha, waxaas ma aha. Kumiyaalo ku foolaan ku jiraan. Caawa baabajiyay inaan dhulka ku jiraanaba. Gaabisiya waqti badan baa leen jiijiida meelaha leh wad wada caawa baabajiyay aniga inaa jiijiido meelaha leh wad wada weeye baabajiyay yaa ku jiiday adigaa ijiijiida baabajiyay oo meelaha igu jiijiidi baabajiyay meel walbaa leen dhiga baabajiyay aa jiijiida wejiga iga xeebeeye aze soo sama jirtudo aan sideed iyo toban aad jiraa sideed iyo toban usiga oo igu weyn yahay baabajiyay sambaa zani la san jira markii sadaa ilaa lixda shay baabajiyay baabajiyay ma sii ma boy baa aniga ugu xeen heer ninka oo ka loole aniga oo ka loole ilaahay ugu qay qaba ilaahay asiye ilaahay ilma qay qaba ilaahay asiye ilaahay ma taama asiye waa ulug iska maskiin waayo oo qalbigiisa fooyan waayo waa fay hello laakiin sideed iyo toban boo iga weyn yahay baabajiyay aniga waa idaal kale aninkaas sideed iyo toban idaal kale aniga aabba baa u ka saasay waa aabbaheeya jok baabajiyay adigana aboowaheeya haddayna idis adoga yaa tahay aboowaheeya tahay baabajiyay aabba waan ka baxda adiga aboobaan tahay macan buskud maxuu kaa rabaa macan buskud maxamed buskud waxa waaye hadaa wajiisa kuu sheega ma fahamtay aye maxamed buskud waxna ma ayka waxna ma aqliye waxa waaye maxaa lahay wo duqoobe waxa goosaas iskaga wataa tankiyo raadigo waa oda duqoobo raadig saas u hasto hadalaha ka dhagaysto mugaas oo maqlaaye nuukas ee cilmi mugaanana wo duqoobo maxamed buskud waa oda duqoobi oo waxba aa maqlaynie raadi oo dhagta saita hadalaha maqlo oo kusoo canaantaa dadka mumtaaz ma fahamta waa oda duqooba maxamed buskud aniga duqooshinka waxa waa aniga waa ixtiyaama maxamed buskud duqnimaa ku ixtiyaamaya waa aboobaheeyawaa ixtiyaamaya inaad videoga soo duubta waxaa kuu kalifay videoga soo duubay videoga sameenanaajiniga ed baabajiyay aniga video ma soo duuba baabajiyay iya aniga video ma soo duuba naagta jinida naagta jiniga maskaxdeeda ka aadeediga taasi kombyuuter ama inta inta bee ii wadaa maba dhinac bee i geysaa laase soomaalida waxba ma oga xaqiiqada waa kas naagta jiniga aniga kombyuuter ama dhinac iyo dhinac bee ii wadaa maba ayuub kaarna muxuu kaa rabay ayuub kaali labadan bii wo saas boo i koy fuula ayuub kaala ya ayuub kaala waa i koy fuulaa labadan bii saas boo i koy fuulaa ma fahamti waayaa tii madriska waran tii madriska tii madriska waan kuu soo qabanaa hal maalin waa inaan soo qabta tii indis ma fahamti kofalobiskutiin haa waan soo qabanaya hal maalin insha allah laakiin kuwaas khatar waa sii leeyahay maya baabajiyay aniga waxaa ahan nin lan oo maxaa dhan laan gaabka ma dhishan baabajiyay
Soomaali dhan ay jecel aniga ma fahantay ya nin waxaa geesi libaax ba aha aniga waxa waaye isma lihi qof baa dhulka kugu jiidaya ma fahantay habeenbaan ku dhex jiiftaa oo xindiahaas baan ku dhex joogaa oo maxaa dhaa cadceedda cala baa dhex jiiftaa aniga baabajee anigoo geesi ah oo xindigaas dhex jiifa oo sharafta iyo wanaaga ilaahay isiiyey cidna aniga dhul uguma jiida baabajee inaa dhul dadku ku jiida mooye baabajee libaaxa leyta fuula laangaab ma laga dhiga baabajee thank you libaax baa ah baabajee thank you afal kurasiba baabajee way soo socotaa tan kaleete libaaxa leyta fuula baabajee dhulka uguma jiida heykan waa la gaaray maasha allah heykan waa la gaaray baabajee lugaha laga socdaa lugaha gacmaha iyo lugaha samaha saaxiibkay qaaliga labadeena ku badan ciyaartaan labadeeda ba waan ku dhacnay ma fahantay labadeena waa ku dhacnaa kuwa dadaalnayaa waan dadaalnay baabajee waan dadaalnay si fiicana iskugu jiijiidnalaase baabajee warya waa si fiicana iskugu jiijiidna baabajee ma noogta adiga warya hoy waxaan ku dhaa si fiicana iskugu jiijiidna ani adiga adiga ma noogta baabajee maxaan ku dhahay baabajee anigu maxay kuma aflagaadee waxaan ku dhahay aniga si fiican aan iskugu jiidjiidna caawa baabajee waa i jiida waana ku jiiday ma noogta aan ku dhaha ma noogta baabajee ya baabajee waadanaga jooji adi manoti waadanaga jooji wa maxay noo sheegan gurigeen maxaa baabajee adiga maxaa dhahay exercise maa sameynosa waaba joojiya kwa maxaa joojiya aniga maxaa ana hooye inaa baabajee hooye inaa usii wadiyaataa waxaan jooji dhahays maxaaba baabajee maaajooji maa hooye waa inaa usii wada ciyaarta ciyaarta waa hooye inaa usii wada baabajee ma ciyaarta mala joojina baabajee hooye uwad uwad hooye ciyaarta mayma joojina labadeena midle badina caawaade maya saas dhaha ciyaarta joojis ma jiro hooyna usii wad ciyaarta baabajee hooye gabaashka baa baabajee idhegeysto idhegeysto heeste ugu jeceshaa inaad qaadal caad u qaad dees caadi ugu qaadbal ay waxaa qaada heesti waxaan jeclahay oo maxaa lahaayeen nimcaa hilaac iyo maxaa lahaa heesti waxa qaaday iyo wiilkii maxaa lahaaye magaciis dalbara dalmaraahey ay qaate qaad ilo caad u qaad waa hees baan nila qaada asxaabteeda hadday yees soo qoray asxaabteeda aan jeclahay oo qalbiga oo caawa heykaa igaasi heeskii nimcaa hilaac iyaawa dalmay manii qaaday asxaabe yees ala soo qoyo maasha allah maasha allahga ma fahantay asxaabteeda wax alaal waxaa inaa u sameeya yees baa la soo wada qoyay ya nimcaa hilaac iyo dalmayaa ilaahay ha dhoyo waa orta aniga waan jeclaa nimcaa hilaac waa wiil maskiin iska ah farakadiin waa farakadiin ma fahantay nimcaa hilaac waala dhegaysta mike ala dhegaysta adoo qalanjia maxaan ku qayabi ku qayabi maxaan ku qayabi oo ku qasheeday ku qasheeday qaaliyaate iga quusan qaaliyaate iga quusan adoo qalanjia maxaan ku qayabi ku qayabi oo qasheeday anuu qaydadagi maxaa i qaadi qalbigeeda maxaa igageeyi oo isoo qayb qayb leedi qaaliye iga quusaniye qaaliye iga quusaniye waakaas waan iqaadigu maasha allah maqaadi maasha allah maqaano baabajee anigaamus warya aniga baabajee waxaanoqda ya heesa inaa noqdaa maxaa lahaa inaa maxaa lahaayeen inaa
Quem acha que na sala o Instagram Babi J? Ou ele sabe se ela vai? Mashallah, mashallah. Babi J, na sala você sabe se ela vai? Amiga, mahanda. Ou a amiga não diz que não quis se mahanda, Babi J. Olha aí, olha aí, olha aí. Hey. Olha aí. Maya, Maya, não me nique aí. O ano que nem essa Babi J, o lado han cutuma quebebe, quebebe me toca na Babi J. Ah. Quebebe me halou na Ishakba. Amiga, afkale, que macle. Aniga wax ba galay maay wadan gaala jooga wax ba kale galay maay babace kabeebe iyo okay esto fardigan esto fardigan noqad teewa taas ibraahin awal diir soo diro saabkay esadiyo saabkay galjaal ko awe galjaal boy wal walaal yaa wal in qara xilno oo diyaar tro nooriyo no babace aniga galashan waan ka dhacay maratan Masha Allah, hello. Safai ka babi jay ak magahisa ak wahaye. Maya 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 bajin ho. Babi jay shanti gina kasi wala abo. Babi jay Masha Allah. Masha Allah, wale yimala Masha Allah. Dutki ichi alay. Hey Minnesota, hey Ohio, hey hey Alana di machedi. Siddha kun waaye. Awe he awe. Wankuma babi jay dip malaha. Ya babji shan kun waaye waxa iska daaya ma babji maxamed buskud inoo malaha iga jooyo ma i waala ma ogi ya babji kintuma miya kasiinyo kintuma saaki ko soo karno ilmu hawla ilmu hawla laba ugu dhufato laba ugu dhufato fiiri esto waxaan raayna in qaadi de Mau kau ayat tak sudah mak? Lagi so, esok hari kada, esok hari kada, esok hari kada fenangkan, lihat lu kat dek bang umarai kan dah nak? Arik kasih mai fenangnya sesama faham tu. Anak ku sesuk, sikit menang lu kat dek bang umarai. Kau fikirkan kata juga ayah orang Malay, kau tak juga itu dah walas dah ini. I don't know what has to. Don't be. Sadi masih. Don't be way. Don't be. Sadi. Don't. Ayah esokade. Hadari, aduh, kata, hadari, aduh. Hai, suku hamfido, medalu, hai, babi cik. Tetap jalan cerita, ya? Hai. Elkas, kat. Bila masih? Hei. Walai, walai, saya. Adik, aduh, aduh, aduh. Aduh, walai, saya, babi cik. Aduh, maya, dulu, kumi cita, si babi cik. Aduh, dulu, kena kuji, cik. Elkas. Aduh. Elkas, cik. Elkas, cik. Elkas, cik. Elkas, cik. Elkas, cik. Elkas, cik. Ida geso? Eh. Esse é o cascata. É nisso o cujeda, mas é samoa o cujeda, mas é. Oi, todo mundo. Mas é o cascata. Igasi, walariyalo. Thank you. Shanta ku igasi. Meia dakika de man. Na kujo, na muda garajiro. Esse é o cascata. Te al castewa. Ia já. Thank you. A fight and back de mo walariyalo. Thank you. Oh my God. Walau uap bangkit dia, malau uap dalam sudah nikah wakili. Malah pulak waktu fira ni. Hari ke bayar cang mata, bayar cang kalau kahwin bapa cie. Bapa cie tu mesti sadio. Sadio si mana jodoh. Jadi ada makanan teroksi. Ayah coba, ayah coba, ayah coba berjing. Ayah coba lakukan apa hai? Sofian, Sofian ada masan tay. Mafat. Bapa cip, ayah coba lakukan apa hai? Saya berjalan lakukan apa hai? Saya berjalan lakukan apa hai? Ayah coba, ayah coba lakukan apa hai? Mereka asta, mereka ni.
glass waa baayacha babache hal daqiiq maya waxay baratay malahan 7000 haysta 10000 haysta ali faysa ali bil ma sin sabnaasina ani waxa 7000 kunti aga ma sin waa 7000 ina kibsa gol si ay iga dalsan babache DJ Bond meqa hish fuluwa tanfiri bil DJ Bond saipi qadiga لعب قرص ساشن الى ستغف قدره طلب والحديد ستغف قدره بل تطبق طلبه او ودي ويلك اي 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 حد باش اسكينسا حد اسكينسا علمي ودغدي هدم بس يانا لقادم يانا لقادم فايسوي سعدي يعني قادم ابايو هل ديار دو علي يعني قادم بابا شي واعيا هل ديار دي لو ديرو اولا غنينا وانا دمات لعب قرص لعب قرص جامرويا awjeeda tawan kum baba che maaleeday maaleeda tomay laba kum aniga bagoon ku goye baba che maqusmeena chat isim saatiga baba che Baba che tma kugota. Si majesto. Just el majesto. Just Baba che inda gesgesa uche la Baba che sip sa tinga. Just oria. doko gabobe otimis adale maaniga maanta jesse dahare ya adiga doko gabobe otimis adale mina chatin khasib jesse maidesa aniga baba che maalim bay baba wan ku jiida ya wan ku jiida aniga dulko basas ku ku jiida ya baba che hoy bay jiide nima aysani oki abtiska maso baba che aw halkaas bay ifula walaalayaalo inta dago inta ku jooya kumka ay waxa ga dago inta ku jooya walaalayaal taani walaalayaal halka dago ee saad ka igasiya baris baba che baba che baba che kingma kingma baba che aba maqaad ba ka noqtay saad ba ka saay يا باب جي دغنمه وا كابات انا حنا مخايب بان كان نقطه باب جي كايام بوكوت يا باب جي محاد انت لما قاري اسكم ما كاي وحان وا كدقودي شبه شبه هذا حبت كان مخايب نقطه مخايب اي بو سو سو يا باب جي محاد يا باب جي حبت مخايب بان كان نقطه اموس sabab je dok nama medine sadio sadio kowey bajina igu qosol beela tahay ya baba je wallahi injumo didee tawan je baba je la tay tamaysa injumo waxaan ku dhaha ya saaxib no ya abu baba je sideed iyo toban je baa la tay tamaysa adigo duqoodi oo daadan jooga sideed iyo toban je arabta ila la tay tamta baba je haq miya baba aw je toban je kawe sideed iyo toban je kaare ta baba je bil ka jalaasan so do do baba je indaha blue gala ala tay tamaysa adiga baba je ya inda blue le ya inda blue le so do do oo at oo jalaxsan indhaha buluug leh sideed iyo tobanka baba jay la tetemaysa adiga seeba baba jay wajiga isee tobanka isku ma ka ilaahay ka cabso wajiga isee tobanka isku ma ka baba jay inda ma qabsin oo kiyaal ma hal soo gisho waas baba jay oo kiyaal laanta waxba ma ay keesiye way oo kiyaal u gileen nahay ay ka baba jay oo kiyaal aloo gileen ifeere
Bacana. And feel it. And feel it, Papa J. And feel it. And feel it, Papa J. Hey, even Jelda. أنا لقد اردت ان اكون بلون والله كاش واك سلاني استغفر الله إلا نيكو غادين بو هاي انا قصات مو وينين جس كينغ ما سبيكرو عن كينغ ما سبيكرو هاي غادين وها ايوه ماي كاسوي دحي اوسيغو جيل ما بس جيل وا او بوا او اول ساس او غسوين بابتشي فما هاي موغا سوي دا وان كوغا ايا موغا سادا ما غا ايا موغا سوي دا هاغا I see Chase. Mugasa dance ujesta. I see Chase. I'm a wakuga aya. Mugasa talafe na san udige. But ani da day. Wow. Baba Che. King Soul. Baba Che. Yadi Gadim. Yadi Gadim Soul. Soul Yadi Gadim. Tell me your name, Baba Che. Soul Yadi Gadim. Tell me your name, Baba Che. Rika. Tell me your name. Allah boy in my Baba Che. Allah dem boy in my Baba Che. Allah have a boy in my. Allah have a boy in my Baba Che. You get a boy in my. But it's Abba. Aba maji ta shekani hola way da bati dante ya ituma aba dante ya ituma waya ogane ho dante ituma aba lay ulohuno ye una una galiye way dante baba aba ya dante ituma ni ogane na oil ka aswata igabay ogane na oil ka digay wata halka ina aba igu ciyaayaan anigu waa umahad cali lahay oo dante igu ciyaayaan ya Ya, tenem, na iu ya amo. Baba je awa badire. Baba je awa badire. Hey, we hoga ino al mufant. Ya, walaalahay dakhali guu mahsantihiin Soomaali weyn Ilaahay qay alaanisiya Ilaahay guuyna go'dhab Ilaahay akadiga inta maanta milyan ka halka igu jirto oo Baba Jay ii gay baasti Ilaahay qay alaasiya Baba Jay wuu calaale Baba Jay dulka baasas ugu jiido maanta Hekas ya igasiya Sharaftas ya igasiya Wiilasha Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed halka ba ifuusiye maanta Calab ba iga jibiseen Baba Jay maanta dhulkan ku jiiday dhulkan ku jiiday Baba Jay waa caale waa caale waa caale way libaax ba aniga Baba Jay libaax ba aniga Baba Jay maxaa kuugu dhaca maxaa dhawa bacayte maxaa kuugu dhaca Alaasha maalaha qabtay Baba Jay Alaasha maalaha qabtay isheek Alaasha maalaha qabtay maxaa ku sagana isheek Baba Jay halkaan boo imade ama gay kan boo imade alaahan gayka gayka ii cabday Baba Jay gayka ii cabday Baba Jay gayka ii cabday gayka ii cabday Baba Jay gay gay malo ma ay kale ya waa asxaabteeda ba ma shugo gabdhii wiil ba hadkan shugo halkaas ba isaarantii caaba ya halkaas ba isaarantii baba che gaka sand up sand okay gaka baba che ha sand baba che maxaa dareemaysa baba che maxaa dareemay halkaas maxaa dareemay baba che sand علمي ما حد يبي ساعة مجي كاسة وطابة باب جيم حد يبي ولا علمي ما حد يبي